Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Gobolka Togdheer ayaa maanta xustay xuska maalinta dhirbeerista Soomaaliland. Wariyaha Mahad Soomane ayaa warbixintaasi noo faahfaahinaya. 15ka Abriil 2019ka xuska maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa saaka lagu xusay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Gobolka Togdheer. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Gobolka Togdheer, Gudoomiyaha Gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, Taliyaha Qaybta Booliska Gobolka Togdheer Axmed Cali Shabeel, iyagoo dhammaantoodba halkaasi uga soo jeediyay shacabka ku dhaqan magaalada Burce xarunta Gobolka Togdheer inay ilaaliyaan deegaanka isla markaana ka ilaashadaan wixii ku keeni kara nabaad guur. Qof bini'aadan haddii aanu marya xidhnayn waa qof qaawan, dhulkuna haddii aanu dhir lahayn waa sidaas oo kale. Marka ilaahay baa khayraadka dhirta inagu manaystay, isagoo og manficiisa wuxuu yahay. Innaga ka tal ahaan nolosheennu reer miyiga ku xidhantay say u dhantahay dhammaanteed inteeda badan marka laga reebo ganacsiga yaryar. Marka waxa weeyaan dhirteennii deegaankeennii iyo dhulkeennii waxa weeyaan waxa loo baahan yahay inaan ilaashanno. Maanta waa maalintii loo asteeyey inay tahay maalinta deegaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan leeyahay horta dhirtu waa nolosheenna, dhirtu waa nolosheenna. Marka annagu wasaaradda deegaanka aad baan ula shaqaynaa, maalin walba intaa soo jeer baanu soo qabannay ama soo gubnay meelo la qoday ama dhir qoyan oo la shiday. Marka waxa weeye waxaan idin leeyahay, aan idinku baaqayaa inaanu ilaashanno dhirteenna oo aynaan waddankeenna xaalufin. Walaalayaal, waxaad ogtihiin faa'iidada ay dhirtu u leedahay nolosheenna. Waxaan odhan karaa waaba tiirarka ugu mudan nolosha bini'aadamka dhirtu ama geedku. Haddaanu geed jirin noolimay jirteen, waynu maraafacaadsanaa caleentiisa, harkiisa, midhihiisa, jiriddiisa, hooskiisa, mankiisa, magoolkiisa, intaba waa ka faa'iidaysanaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, maadaama oo uu yahay tiir ka mid a tiirarka ugu waaweyn ee nolosha, inaynu ilaalinno oo runtii ka ilaalinno wax kasta oo dhibaato u keeni kara dhirta. Sidoo kale intay socotay xafladdaasi waxaa halkaasi ku soo bandhigay riwaayado wacyigelina kooxda Hababaro. Geesta kale, shirkadda Samkaas ayaa qayb muhiima ka qaadatay xafladdaasi iyo sidoo kale kala shaqaynta horumarinta deegaanka, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay qiima dhimis iyo gaabinta dhisidda maalintani deegaanka. Bacda salaan kullaysayn wada ognay, deegaanku waa lafdhabarta nolosheenna iyo noolo kasta oo noolba. Sidaa awgeed waajibkeena saaran wuxuu yahay inaynu meel uga soo wada jeesano ilaashanana deegaankeenna oo aan cid gaara lagu hallaynin oo qof kasta halku joogo halgankeeda kaga jiro. Taas waa iga tala guud aan ku xoojinayo hadalkii mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka. Anagu maanta Samkaas ahaan waxaan halkan u joognaa inaanu ka qayb qaadano maalintan weyn, annagoo markasta u taagan inaanu joojinta jaridda dhirta beddelkeeda inaanu soo bandhigno markasta oo bulshada usoo aanu gaaska siino. Haddana maanta waxaanu si gaara u soo bandhignay adeegyadii aan bulshada sii jirnay oo aan maanta qiimo dhimis si gaara ugu samaynay oo halkan sidan wala arkayno yaala. Sidaa awgeed bulshadeeda waxaanu ugu bashaaraynay inay ka faa'iidaystaan halkii aanu ka sii jirnay sadka Samgaaska $100 aanu ka sii jirnay, maanta $58 ka siinaynaa maalinta deegaanka awgeed. Gaaskii beddelkaana maanta waxaanu ka siinaynaa $15. Sidaa awgeed bushaaradaas maanta waxaan usoo jeedinaynaa macaamiishayada iyo
dadkii doonaya maanta inay sadc cusub qaataanba oo macaamiishooda ku soo biiraanba taasina kulley waxay dadaal ay shirkaddu ugu jirto sidii loo joojin lahaa jaridda dhirta. Mahad Ibrahim Aadan Mahad Soomane, Kelsen TV, Burco.